السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإمام با أصحابته والسلام إياه. سلام شرف يقول قدومة أحد وناكسن. لما أنتم السلام إياه. لما أنتم السلام إياه. أبو حموسى يا هذا بني السلام إياه لما أنتم. علي درير. أوك سلام ورحمة الله. صوبت ميرتي صوبت صويا. waxay iska haysta maxaa facebookyada dad wariyaal ah wariye maaha facebookka ah marka ereyadoodii baa la isticmaalay laakiin anigu wax isku dayayna erey kale isticmaalo oo la yiraahdo horta ma maqlaysaan ma lay maqlayaa codku suu yahay waa lagu maqlayaa dhahay isoo qora kaleer ma tahay meeshu ma lay maqlayaa bal haa waalaykum asalaam waalaykum asalaam oo balaag shabeel waliya balaag shabeel waxa weeye ninkaas wallaahi waa nin komediyana weeye waa ninkiga qostiya wuxuu soo qoraa wax itixaana buu soo qoraa oo ajiiba may maqlaysaan tareenka shacabka waan ku salaamay dhammaantii salaan sharaf gudoonta bintu nuur asalaamu calaykum cismaan maxamed dhammaantii waan salaamayaa maanta halkan waxaan soo galay oo uu yahay mawduuceennu nin aanu saaxiib ahayn ayaa mooj meel iga dhaaftay ayaa heestaydii yaryaro uu bedelay waxaa la yidhahdaa halbeeg halbeeg saaxiib baanu ahayn laakiin xalin baan arkay ninkuu heestii bedelay oo ku bedelay wax waaweyn habar weyn buu guursanayaayo markaasu casimad weyn dhiganayaayo markaasay isqabsanayaano markaasaa uu maxkamadda weynaad geynaya markaasu waliba warqad weyn siinaya furaya bismi illaahi raxmaan marka wuu iga waalayba ya marka mawduucaynu kaa weeye iminka laga bilaabo waxaanu isticmaali doonaa insha allah waxyaabaha yare xasaasiga waxyaabaha yare yaan doonayo inaan ka jawaabo inaan aan facebook isticmaalo ka jawaabo markaas waa salaamantii marka saaxiibkii halbeeg waa salaamayaa way soo gaadhay heestii yararo inaad ku bedeshay waaweyn laakiin suxun baad waaweynaysa wadaga waashay marka waxaan doonayaa haddii la weynaynayo bal qaabkan anigu weynaysanay anaa weynaysanaya birga waan yaraa marka imikaa deerto haddii say bedelo waxa la weynayo anaa weynaysanaya horta ma maqlaysaan malay maqlayaa malay maqlahayaa haa okay waa la maqlaysaan markaas waxa aan ka dhigay heesta waxaan ka dhigay maydin bilaaba mise waan saasi oran jirin soo bata oran maya anigu yahay soo bata maxaa iyagaa kuwa kale ee soo socda iyagaa daawan doone haa faysa amiir walaal salaan sharaf gudoon inantaas waa kamaramaan kamaramaan may kamaramaan maa kamaranaag talo maxaa gabadh markay kama inuu kamaramaan baynu aqaanaa marka gabadhu ay kamaraa duubta waa inanta gabadhaa naga duubta waa barufshan weyaan faysa amiir waa kamaranaag ya waan ku salaamay walaal waa noo bilaabayaa maraan ani gu weynaa iskuul weyna lay qoray maraan ani gu weyn anaa weynaysanaya maraan ani gu weynaa iskuul weyna lay qoray inan weyna lay baray waraaq weyn intaan qoray boos weyn intaan dhigay jawaab weyn markaan helay jacayl weyn ayay helay shaqa weyn intaan dayay lacag weyn na soo helay suul weyn na iibsaday tay weyn na lay xidhay shaqa weyn intaan dayay lacag weyn na soo helay suul weyn na iibsaday tay weyn na lay xidhay timaa sharaahi weynaa talo weynay sharay habar weyn na uu tegay xagbad weyn na aan galay oday weyn intaan wacay wadaad weyn na loo wacay meher weyn na lagu xidhay koofeer weyn na loo waday toob weyn na loo xidhay aroos weyn
نلو ديغي هيسوي نلو تومي كيك وين انتان شاري يا ويل وين مركان دالي حنا وين نمو دعين بانك ديغي وحنك بغينا اسكو اوالدي ويل وين مركان دالي حنا وين ايا دعي مركاس هستاس مركا حدا حقا بسمالك هلي عنك الهدو مران انو وينا اسكو وين اللي قوري inan weyn la baray waraaq weyn intaan qoray boos weyn intaan dhigay jawaab weyn markaan helay jacayl weyn ayay helay shaqo weyn intaan tii lacag weyn soo helay habar weyn u tagay hagbad weyn aan galay suud weyn iibsaday tay weyn la xiray timajirihi weyna talo weyn ii jiray oday weyn intaan wacay oday weyn intaan waday wadaad weyna loo wacay mehel weyna lagu xiray koofeer weyna loo waday toob weyna loo xiray aroos weyna loo dhigay hees weyna loo tumay keeg weyn markaan jiray wiil weyn markaan dhalay xanaaq weyn namuu dhicin markaas talo sariir weyn ma ku dalaa yaa marka taas waa taa aad iyo aad baan isalaamayaa waa salaamantihiin waxaan isku dayi doonaa inaan brogaramo gaara idiin sameeyo oo aan oo ka duwan muxuu ahaa kuwa aan tvda ka soo daayo inaan sameeyo waayo social media wuxuu noqday t v shoole t v buu noqday markaas aad baan idiin salaamayaa anigu haddii aanu nahay muxuu ahaa qolada suugaanta dee maanta oo dhan iskama hadli karo oo sida qoloyinkan kale in maanta la hadlo oo layska hadlo laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan aan brogram yar oo nadiifa aan marba idin soo dayno insha allah haddii ilaah yidhaahdo waan salaamayaa abwaan abwaan dagaal waan ku salaamay balaag shabeel aad baan ku salaamay walaal balaag shabeel kaasu waa itixaan wuxuu sameeyaa waayo dadka ka qostiya iyagu waxyaaba dadka ka qostiyan kuma qostaan aniga dadka ka qostiya balaag shabeelkaasi baa ka mid ah wuxuu iska soo qorayaa hadduu doono ni xalay naag cad baan ikaxaysatayo wax aan meeshaba oolo ruwaada ya alla maxaan ka yaabay ya soo arsima waana dhinaciis waa nin aad halabuura oo comedian laakiin dhinac buu fishan jibis ka yah yani waxaad moodaa inuu iskuulan ku dhashay ama dhaqankii iskuulan ya marka aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin ninkaa way naga dhexaysaa kaftanku wanaan saaxiibannahay oo rays ulina balaag shabeel kowsar maxamed waan ku salaamay walaal inaadala waan ku salaamay waanan ku hambalyanayaa fahano maha waan ku salaamay walaalo miski macalin oo ku salaamay muxuu ahaa talo maxaan idin raaciyaa waxay ga soo kusoo qoraa waxaan idin raacin lahaa waan ka baxayaa laakiin bal soo qora waan salaamayaa ha bal soo qora waan salaamay waan idin salaamayaa aniguna waan ku sanaa abwaan dagaal aad baan wala ku sanay soo qora waxaan idinla wadaagi lahaa halkaa igu soo qora aad iyo aad walaal aad iyo aad xuseen fir dile aad baan ku sanay walaal aad baan maadsantay walaal thank you very much waan idin salaamayaa waxii soo qora waxaan idinka jawaabo oo islahaydeen waniyo ninkaas muxuu caynkaas musaa yidhaahdo yaa ii soo qora please ii soo qora ila kole waa la isxantaa wa nin dur baan qaatay ilaaq dalbay wax aad qofkii qaba su-aal way weydiinayo bale ii soo qora waxaad jirtay kale waliba aan idin sheegayaa anigu waxaan ahay nin halabuura abwaan baan ahay suugaanyahan baan ahay suugaantaan samayn jiray abwaan baan ahaa dadka wacyigeliya gabayo badan baan sameeyey dabeetana mar qura ayaan bayday oo waxaan u bayday
xaggan iyo heesaa dadkii waa weynaa ee mustaydii yaqaanay baa igu yidhi waar waad ceeboowday wallaahi waad ceeboowday billahi ninkaaga dhammaa ee halabuurka ahaa ee abwaanka ahaa ee gabyada samayn jiray baa mar qulaa cham cham istaal cham cham waryaara waa bacba yartaan waa bacba iyo muxuu ahaa jow now naaso wax waxaan war xishood oo wax iska fal abwaan baad ahay sugaan dib ugu noqo sugaantaadii iyo midhahaagii iyo wixii cajiibka ah maxaad waxaan ugu dooratay miyad waalanta waa odayaal oo ma haysta ana waxaan ku yidhi ana waxaa haystay waxaan anigu aan la qabo labaa shan iyo toban gabay baan tiriyey oo kala daran mid walba markii habeen la soo daayay baa la dhiiligareeyey tv-da dhiiligareeyeen dadku muu dhegaysan manuu jeedin oo waana ah dabe toban calooda gabay baan tiriyey waxaan ku yidhi dawan iyo darmaan iyo markaan tiriyey daahyaalii caynaan markaan daabacee dunida gaadhsiiyey dawan iyo markaan daraamal iyo tiriyey daahyaalii caynaan markaan daabacee dunida gaadhsiiyey gabayada durduurta markaan kala dambaysiiyey ee uu dadkii aanu waday soobadayi waayey da'yartiyo markaasaan dhexgalay dooqa caashaqa ee maxaa laygu duudayaa haddaan bijiska u daaray ayaan idhi warheedhe marka aan intaas oo gabay oo kala daran wadawan iyo daramal iyo daahyaale iyo caynaan iyo geedi socod inta gabayada durduurta markaan kala dambaysiiyey dawan iyo markaan daramal iyo tiriyey daahyaale caynaan markaan daabacay ee dunida gaadhsiiyey geedi socod markii aan diray dadkii ee dadkii aan u waday soobadayi waayey da'yartiyo markaasaan dhex galay dooqa caashaqa e maxaa laygu dudayaa haddaan bijiska u daray bijiska waa heestan waryaara waa bacbac ayaan turjumay yartaan waa ee bijiskaa qaadi jiray mogta taasuna waa taa weeye aada iyo aad baan salaamayaa balaan haddaba eego wax su-aala ah in la weydiinayo marka wax iga gaadhsiiya intay xamanaysa eeg waxaa la yidhi fulay xangtii ma mooga inta xamanaysa ee odhan doonta muxuu ahaa faarax abwaan buu aniga soo laakiin insha allah bartan baan wixii sugaanta jecel aan uga soo tabinaya insha allah taa waxa igu daran tv baan u tegey waxay igu yidhaahdeen noo tiri gabay gabaygii baan u tiriyey waxa weeyaana in gabayga laga dhigo oo marka kayd in tvdu kayd yeeshan kayd oo marba la soo celiyo gabaygii baan wiigii ku xiga baydhahen gabay kale noo tiri oo kime may kii dee walaal masaxayo ya intaanu imibaan kii baan igu celiyey garan maayo inuu kii yahay bas wallahi kan baaba kii kale ka fiicane haddana wiilka bacdeena walaal gabay kale noo tiri oo noo kaale waanu tago kii unbaan dhexda ka bilaabo igu celiyey ooryaha kan baa ka qatarsan be wiigii ku xiga baydhahen wali gabayadu way fiicanayan haddana kaale inagu celi kii unbaan xagga dambe ka soo bilaabay dadka noocaas ee aan kala garanay bilaakaydka ayaana haysta kuwaana gaadhsiiya hadda wallahi wallahi oo waxyaalkan waxaan doonaya kusoo gudbiyo waxyaabaha daakhiliga xasaasiga ah ee aan dhibka aanu qabno dhibkaanu qabno wuu fara badan yahay oo tv-da naga haysta socialka naga haysta taa waxaa ka daran waxaa tegaysaa waxaa lagaga yeedhanayaa muxuu ahaa xaflad weyn baa lagaga yeedhanaya gabay baad bilaabaysaa adoo gabaygii dhexda marinaya mid baa soo gaabi maarata qaar agta soo gaabi what the hell soo gaabi waa gabay se ma gabay waa la soo gaabiya waaba gabay be soo gaabi soo gaabi marka ummad dad wadan caynkaasoo aan muxuu ahaa oo mashkilad weyn bayna kala haysta soomaali dhexdeeda dhib baa kala haysta ama siyaasiyiinta ha noqoto ama ha noqoto kuwa baxmishirka ha noqoto ama fanaaniinta ha noqoto ama abwaarada ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaa maamulada ha noqoto way isku wada jiq wax la kala hadli waaye ummadda soomaali wax la kala hadli waayo wax kala celiyeelayo abus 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 waa la ys wada abus karaynaya
xafiisyada nidaam ma laha, maamuladoodu waa isku jiq, kii wax qabanayay mid baa lugta haysta laga cili maayo, kii aan waxba garanayn la tilmaami maayo. Hadda dhinac walba meel walba koonato koone ama qurbaa ha noqoto ama meel kasta ha noqoto dhibaatayna haysta. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa in social media lagaga faa'idaysto oo ummadda wax loo sheego wax la fahansiiyo, ayaan anigu jeclaan lahaa in wax la fahansiiyo oo aanu noqon iminka waxay noqotay in cay meelan cay maalin lawitaan sidi cay dowladaha. Hadda ayagoo lan dowladahedi dowladaha adigu dowladaha soomaalida hore inaan wada caayo dabeeta cayda ma iska waayba nakata cayba ma show lama barin cayba cayba lama barinba tol maxaad ku cayda markaasaa caybaan aabihin aabihin iyo hooyadiin la janeebaa ilaa bal waxaan cay ma habaleynayo cayda markii dhammaan aan ku niyo caybaan sidi caydi ma aqaan lama barine saan u caya mid baygu oo dukaankaasa lagu iibiyo ka doono suwa la iibiya baash dukaankii baan tagay waxaan ku wala cayga iibi wuxuu cay ma hayne calaacal ma ka haybina calaacala calaacala halka ma ka buuxayo soomaalidan ba ayaa wada calaacalaysa la baanaye waynu jabnaye caruurtiina baday ku dhammaadeene soomaalidi waa baxdilantay qurbaan ku baa waxaas calaacal kugu buuxa baan ku wuriye niyo cayga iibi cay iga iibi ma haysto u dhammaatay oo yaa dhammaystay ee waxaa dhammaystay hebel iyo hebel fahmo fahmo hebel iyo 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 hebel baa dhammaystay maka imin hadda xanaaq war xanaaq uu ka buuxa soomaalida walaalay ka daayo oo soomaalida wada xanaaqsan tahay cay baan rabaa cay waaweyn oo aan ku caayo dowladahaas iyo waxaas aan ku caayo cay ma iga imanaysaan ya may wuxuu walaal hadaba dhigayso sugo waa la dhammaystay cayda marka baa lagu soo imanaysaa sug oo caydu miyaana inaga inoo bixin mayna noo baxda dibadda laga keena di kolleba hadda inaan cayda ka maarmayn maynu beerano may buu yihi dibadda laga muxuu ahaa caydu inooga timada marka bay istaayay markabka ee sug saddex bilood walaanaya waxaan caynka u leeyahay cayda waa la yaqaan cayda waa la iibiyaa meelaha qaar baa laga iibiyaa dadkii cay baa la baraya abligaada la baraya cumaan baa la baraya marka waxaan uga jeedi ma halkaasi inu gaadhay inaan cayda iibsano halkaasi soomaalida maraysa in cayda la kala iibsado ya ayay maraysa aad iyo aad baan idin salaamaya walaal aad baan idin salaamaya waa shafantiin intaa waan soo booqday aad iyo aad baan idin salaamaya waan soo noqon doonaa insha allah facebookiga la socda waa murtiile sugaan horaan ku sheegay magacaygii oo laga qaatay waxaa lala baxay faarax murtiile waxaa lala baxay abwaal murtiile eeg maanse mugta waxaa lala baxay oo laga horreeyey faarax awl jahan murtiile fanaan murtiile fanaan faarax awl jahan murtiile dhinac walba ka soo ma baxaan ka eeg haddana waxaan si waxaad balala baxdaa ciyaartii murti waaba ku qoran tahay ciyaartii faarax murtiile haddana waxaan si waxaad tilaa heesa faarax murtiile heesa waa qaar mid baa qaatay kaana markaan u taag waay meel walba laga soo maray baan la baxay murtiile suugaan bal markaa dadku waxay kala soo xidho murtiile suugaan baan leeyaa anugu boqol qof baa inaan kula soo hadalaa waan ku soo qoraa show qof kale la hadlayaanba iyo murtiile kale waanay garanay marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan salaamaya dhammaantiin khayr baan rajaynayaa wixii qalad iga dhacay inaga raalli ahaada laakiin waxay igahay wacyigelin iyo kaftan inaad idin soo galo waa salaamantay dhammaantiin assalaamu calaykum.